كلن دب هشيسينا أو دحيا لو بلاد أو إذا دكتور ديجانا ده هوستا قد ما ده عاود يا عداده قبل كقل جدود أيا لو قبتي هالكاس ديجان كلا بقلا أوها ديجان كودقال كقد عي أيا وح لو قبتي شركان وحنا أباب الكيس إسكالها وزارة دارمها جدها دولة قبلات كقل مدوب شركان أيا أنت أسرع لو حلا قصة صاري قد بدأ ورا أولو إلى علينا يو أمني قد ديجانا ده لقد قال ماي أو أي سبب وهايين براغا لغا قضي ديغانكا وزيرك وزارة دارمها قدها قل مدو عدوائيه الأيا ورباهن تلو داقاي وآخرية قضبادي لغوه شيي وعمدا قلبت هالكان لغو قاعتي وحاكمي ده قدوك الكوباد لبدا ميلود أو لكالي يراهدو دبرا يميش اللي يراهدو لبا قال لي انت قد حيسا وحاكا عاقن وحبناء iyo wax hub ah wax hub ina la mar karinin wax muxuu abinaana ina laga sameyn karin inta u dhaxaysa dibira iyo laba galle waxaan kala ciidamada amniga ka codsanayna cid kasta oo ku xad gudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan sharciyan horkeena waxaan kala oo halkaan rabaa inaan galabta uga dhawaaqo colaadaan oo muddo dheer qaadatay waxaan go'aansanay inaan bisha September 10keeda goboshii aan u dhigay labada beelood ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Dhuusamare magaalada Xadigal Madub halkaana waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo labada maamulba inay u soo xulaan dad wax gal ah ka qayb qaadan kara nabada nabada dhalin kara hadii Ilaahay idmo marka goboshaas taala waxaan ka codsanaynaa si mugle in looga soo qabgalo anagu rajaynaynaa in gogosha ay ka soo bixi doonto in wax dadkan u aayaan dagaalka muddo dheer oo 40 sano ka badan socodayna ku soo gabagabo doona hadii la idmo waxa kale oo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan magacaawno gudi lix ah oo labada dhinac ka kala imaanaya labada degmo lana shaqeeya ciidamada amniga ilaa inta laga hubinayo xasiloonida iyo kala dambeynta deegaankan ee dagaaladu ay ka dhaceen abdu waqay maalmo marti gelinaysay dagaal u dhaxay laba beelood oo dagaalkoodu halkaas ku soo noqday waxaana wali taagan muran la xariira dhismaha gola deegan ee abdu waq oo aan wali xal laga gaarin xiligi wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ay ilaamisayna laga soo gudbay asad abdi warbaahinta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.